الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير زاد التقوى. إلهي وإنا سبحانه وتعالى وحن ليه والصحي قاطة مسافرين تهين صحي قاطة وحل الصحي لوقات ساد لقدك تيجس إن وح وخير بدن لك عبسك الله كعبسي ساد كدكتا قفك مؤمنك وإنو حساب تما شلي ما أنن شرين ما أنت نواجهنا ما المكد من نلاش عن متكد وانا أقولينا الله سبحانه وتعالى تضبط السماء أبو ري تضبط دول أبو ري أنقنا أبو ري ما دعي كرتب معنى الآن إنو تماشا نوكيني qofasidu doono iska yeelo ay arintu saas ku dhamaato. Qofka nuucaas yiraahda waa qof Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku tilmaamay xikmad darro. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayuu leeyahay: wamaa khalaqna as-samaa'a wal-arda wamaa baynahuma laa'ibiin. War todobada sama iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya ma abuurin anoo cayaaraya. Xikman uu abuuray waxaan u abuuray addoommada in lagu imtixaano, oo markaas dadka wanaagsanna Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa ku abaalmariyo, dadka xunxunna camalkoodii Ilaahay ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay insaanka waqti hore ma jiri jirin, waxaa soo maray waqti aan insaanba jirin. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. وحا إلهي لي سبحانه وتعالى وحا تشري وقتي أن وح إنسان لي راي تشري كدب إلهي إنسان أبوري كدب نغضي شيء تشري. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتلي. إلهي وحو لي إنسان كوحن كأبورني بيم مريئة أو الله يسكت داري oo meni hooyo iyo meni aabba la iskaga daray aan insaanka ka abuuray. Maxaana loo abuuray? Nabtalii. Ilaahay wuxuu leeyahay inaan imtixaanaan u abuuro, imtixaana halkana loo keen. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. إلهي وإنا سبحانه وتعالى وامدك أبو ري جيريدا يا نلوش إن وقتي داتك متشيري وقتي غاس أساقا أبو تلقل إني سنشيري كدب داتك يوحو كاليغا يكوه تشيري محا إلهي سبحانه وتعالى كدب مريي إن هدانا لدنتو وعن ميشا لغوارنون وچيدنو داتك يوطنمانا يداتك نكيني حكمت دا إلهي وحولي يهي سيداس آن ويهي وحي طاهاي inaan dadka imtixaano. Ilaahay wuxuu u abuuray geerida iyo nolosha inuu imtixaano qofka ugu camal wanaagsan. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay inuu inin imtixaano qofka inuu kugu camal wanaagsan. Qofkii marka ugu camal wanaagsan dii la yiri saddex qofa meeshaas ka muuqata, qof aan camalkiiba sameeyin إلهي بعبودي ما قفكاس واقصاري قفنا عمل واسمينا لكن عمل كي كرساري ما عمل ونأكسن سمين ما أوحو سمينا وح اسك أرور سو شعبرة وح اسك شعبرة قفكاس واقصارة قفنا عمل ونأك بدن وسمينا قفكاس ونويت بدبادة تدكو واسد إحباس تدكو واسد إحباس. إلهي مخونا أبو ري إننا امتحان أيكم أحسن عملا. قف كان إلهي بعبدي
oon ilaahay u tukeyn oo aan u soomayn oon sadaqa baxayn oon ilaahayba caabuday waaba khasaare qofkaas waan ku dhacay imtixaankii qofna amal waa samaynaa laakiin waa jacab macnaha iska kala shaandhayma axsan camalku wuxuu ku noqdaa sida uu yidhi imaamkii weynaa Fudayl ibn Ciyaad axsan waa aswabuhu wa akhlasuhu laba shardi camalku markuu helo uu wuxuu noqdaa camal wanaag badan shayga koobaad waa maxay waa aswab aswab xaal loola jeedaa mid sawaabnimo badan mid toosnaan badan toosnaantana maxaa lagu gartaa camalku inuu toosan yahay inuu qalloocan yahay maxaa miisaan u ah waxaa la yidhaha ushi ul kaloo lagu miisaamo aan lahayn ama waa dheeraata ama waa gaabata laakiin hadday ushu leedahay ul lagu miisaamo waa ayadaa lagu jaangoyna khalaas marka camalku inuu aswab yaho toosan yahay xaa lagu gartaa waxaa lagu gartaa inuu dariiqii nabi maxamed waafaqo sallallahu calayhi wasalam saas daraaddeed ilaahi weynaanna abuuray nama dhihin waa inin abuuray i caabuda caqli waaleedihiin ma dhih ee nabiyu noo soo dir markaasuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana waxaa inuu kugu sugnaatay rasuulka ilaahay dayasho wanaagsan ku dayda wuxuu jecel yahay jecelaada wuxuu neceb yahay nabcaada waxa uu sameeyo sameeya qaabka uu u sameeyo u sameeya wuxuusan iniin dirin ha samaynina nabigii ilaahay soo diraa yimid markaasuu yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu qof alla qofka camal sameeya amar anugu aan amrayna aan ku samayn waa lagu soo celina laga aqbali ma marka aswab macnaheedu waxay tahay inuu dariiqii nabi maxamed waafaqo salallahu calayhi wasalam waa mutaabaco haddii uusan waafaqin foojariyuu kaa noqona waa khasaare dadka xawdka nabiga laga celinayaad ka mid noqona nabigeena suuban salallahu calayhi wasalam wuxuu sheegay aakhiro dadaa markii nabigu xawdka taagan yahay lasoo bax ee maxsharka layskugu yimaad dadku haraadsan yihiin ayaa dhanka bidixa la marina calaamadii ummadduna waa ka muuqata markaasaa nabigu aan leeyahay ummatii ummatii rabbiyo kuwaas waa ummaday dhankaas bidix kuwa la mariyay waa ummaday macnaha waa bacdi ka mid marka maxaa lagu leeyay nabigu innaka laa tadri maa axdathu bacdak kuwaas warkama haydid adiga gabaalka waxay diinta ku soo dareen sababta keentay in bidix la mariyo adiga gabaalka diinkii aad ogeeday wax ka bedelin adiga dariiqaagii kuma gaabsan weeba ka ridoobeen oo waa ka tageen ama waxbay ku dareen ama waxbay ka jareen saddex qolo weeyay yidhaahdeen aa'imada muslimiinta dadkaas bidix la marsiina waa dad gaaloobay camalkii dhammaayaba ka tageen iyo dad faajiriin oo iyagii islaamnimadii asalkeedii kama tegin laakiin fujuurka dunuubta waaweyn ay iska daa'imi jireen zinada qamrada maandooriyaha diin dhiigga muslimka xanta cayda khiyaanada ribada waxaasay daa'imi jireen dadna waa dad aan cibaadadii nabigu la yimid ee uu yidhi war ku gaabsada ayadee waxay iiga darinina uu wax jacbura ku dar cibaado aan loo dirsan iskaga dar hadda waxaad fahmi kartaa qofkii doonaya inuu wax soo gato oo uu dhaqaalo helo haddii uusan shilinba haysan suuqa wax ma ka soo gadan kara waa maya ka waran hadduu iska aruursada lacagta hadda soomaalidu aad waxay u yaqaaniin dollar dollarka mid waa mid dawladu samaysatay dawladan maraykanka samaysatay waa lacag run midna dada tuugaha samaystay oo inta u ekaysiyaana yidhahdaan waa dollar kale kaasay ku dhex qasaan dadka marka waa iska fiiraan fiiriyad waa qabanayaan cadceeday ku fiirayaan qaar qaar dhinacay ka qabanayan qaarna intaas waa ka hormarsan yihiin makeenadayba meel u dhigteen markaad u dhiibto makeenada kurida qofkii marka hadduu wax saxa qaato waxbuu ku soo gada kara laakiin ka waran hadduu yidhaha aruma kale jecel wixii muuqaal kale iyo aruur tii oo foojerigeedu iska aruursado kaasoo isagoo lor dollar oo foojeri watuu la teg waxba looga gadaas
waa tegey maay tii fojeriga ahayd waay alaley ebro. Marka qofkaas waa khasaara. Qofka marka bidcooyinka ilaahay la hortaga waa nuucaas, waa qof fojeri aruursado muzayif, wax been abuur oon lacag ahayn. Qofka aruursaday oo kale wey, qofkii wax sax wataana waa wax sax soo ma jeedin. Marka kow camalka maxaa lagu qiimaynaa? Aswabu, waa inuu noqdaa sawaab mid toosan oo sax oo ah nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam dariiqiisii mid waafaqsan. shardiga labaad waa maxay? akhlasu, camalka isagoo dariiqii nabiga waafaqsan sallallahu calayhi wasalam. haddaad ujeedadaad u samaynaydaa allaha weyn ee ku abuuray ku caabud, asagaa ku amri amarkiisa qaado, uusan noqon qiimo ma leh. man camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktu wa shirka. rabbulcaalamiin xadiidu lqudsi imaam muslim saxiixiisa ku wariyey ayuu yidhi, qofka camal sameeya qof kalena iigu dara waa iskaga tagaa camalkaas iyo shirkadiisa. waxaa aqbala inuu cid la shirkoodo faqiir, allena waa qari cibaadada iyada uma baahna, annaga cibaadada wax noo tarayda ee alla waxba ugama tarayda. saas daraaddeeda qofka waa inuu camalka u sameeyaa allaha waaxidka ee abuuray khaaliqiisa daaca uu ku addeecay, qaadasho uu amarkiisa qaadana, weynayn uu ku weynaynayo, isku dulayn uu allaha isku dulaynayo. ikhlaasku waa midkaas, isaga uu wax uga rabo riladiisa uu ku dalbayo ikhlaas. camalku labadaa shardi markuu helo camal qiimaluhu noqda, waana camalka imtixaanka aakhira lagu baaso. aswabuhu wa akhlasu, camal sawaab ah oo dariiqii nabiga waafaqay sallallahu calayhi wasalam, haddana ilaah dartiis loola jeeday, waa camalka wax qiimaha leh. haddaba walaalayaal, qofka maadaama ilaahay inuu imtixaan u abuuray aan ogaanay oo aan loogu talagelin meeshaan hadda adduunyo inaan ku raaxaysano, ee ay ujeedadu tahay meeshaan waa meesha imtixaanka, wixii imtixaanka lagu geli lahaa ayaa lagu diyaarina, meeshaan wax kale looguma talagelin. waxaa loogu talagalay imtixaanka wixii lagu geli lahaa in lagu diyaariyo. qof gaalnimo iyo shirki uu diyaarsana, qofina bidcuu diyaarsana, qofna islaam saxiixuu diyaarsana, camal saxiixuu diyaarsana, markaasa imtixaanka ilaahay la hortega. kii haddii aanba gaaloobay falaa nuqiimu allahuma wasnan wey, miisaanba ma leh, naarta iska aad wey, qiimo ma leh. kii fojeri la tegayna wejigaa looga dhufana, bidixdaa la marsiina, xawdka nabigu ka qada, jahannama lagu aroorine. qofkii camal khaalis oo sawaaba la tegayna waa qofka badbaaday. sidaas daraaddeed liibaanta qofka waa maxay? liibaanta qofka inuu noolaado maarsa maba noolaanayo, wax kastoo sabayda noolaamay. liibaanta qofku maahan inuu dhaqaalo badan helo, liibaanta qofku maahan inuu kursi helo madax noqdo. liibaanta qofku waa maxay? wiilal badan iyo gabdho badan inuu dhalo maaha. liibaanta qofku waa maxay? iimaan iyo camal saalixa oo saxiixa inuu ilaahay la hortago oo naarta laga fogeeyo jannada la geliyo. intaas bis wey. ilaahay weyna wuxuu leeyay, faman zuxziha can annaar wa udkila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ila mataacu lguruur. ilaahay weyna wuxuu leeyay subxaanahu watacaala, qofka naarta laga fogeeyo jannada la geliyo waa liibaani. noloshan adduunna wax kale maahan raaxada adduunta ka taalla, wax kale maahan, waa caws geeriyeed. ribri la qalayo cawska loo dhigay iyo biyaha yarkaaho la siinaa ma waxaa la dhigi kara, waa raaxo weyn, waa liibaanta khalaas. lridaanu middidiyaana ku agmudan maya, qof caqliga ma dhigi karo. adduunyada wax kastood ka haysata waa intaasoo kale. sidaas daraaddeed xadiiska muslimka nabigu noogu sheegay sallallahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa adduunka qof soo mara qofkii u raaxa badna oo ahlu naar. min ancami ahli dunyaa min ahli naar, qof adduunka soo mara qofkii u raaxa badna, lacagaa la siiyey, madaxnimaa la siiyey, caafimaadaa la siiyey, adduunka wuxuu looga raaxaysto dhammaan waa ku raaxaysto.
لكن ما وسن فاهمين نرش الدون وعندي مستقبل كون الدون كيا أسرن ديار جروبين ما يدكو كدل معه قبر جيال لجاي سؤاش يا أطي من أفقو تاج جهنم الله تحاب مركي جهنم قفك الله تحابه السؤال هل مرح مغساس لو بريال غصب بحنا مركز السؤال ويدينا يا ابن آدم هل مرت بك نعمة قد ورقة وح نعمة معك هذا هو أدوك قفك ورا حبضنا مركز لا يا ربي والله ما مرت بي نعمة قد والله أنا ورقة نعمة معك في هذا الكور تركي سمركي نارت وطابطوب إلو بيبا نبينا صوبا صلى الله عليه وسلم تاس أكس جيد ونشيك وحا آقر اللي كان من أشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة الدون كقف صمرا قف كأقول لبعض طبضنا هذه قاعدة يفقر لقول لبطوضة عبسي هذه لقول لبطوضة يعدو كل لبعضتها هذه لقول لبطوضة جيرو وعكستو الدون لقول لبطوضة قف كأقول لبعض طبضنا قال كينا لكن واقف أسو ديار قروب الله قولن كإلهي واقف مرك موت كوكو صوحا ديري فرحي لما بيقى نصوبا صلى الله عليه وسلم حديث كبخاري عائشة وحويري من أحب اللقاء الله أحب الله اللقاء قف كتشعلا هذا لكولن كإلهي إلهي بقى لكولن كيسا تشعلا هذا قف ك ومن كره اللقاء الله كره الله اللقاء قف كان نبع هذا إلهي لكولن كيسا الله نعلا لكولن كيسا عائشة مركزة رسولك الله كلنا نكره الموت نمانت الموت كوان نعبنا هاي حيث السلام نبي وحور عائشة ساسما لكن قفك قالك قفك فاجرك سو اسكاقات تمانيو هودي سو دبتشوك نفت الراحي اسليه ايان موتك كوي ماذا مارك موتك كسو حاضر انت نفت لغا قادم آلة تسان نار تميشو كلي مركاسو نبعادا وحوال بوحو نبعادا لمشادا لقولنك اللو معي نفت انت لغا قادم الى اللي هرقي يبصدا محايله وحي سوغي يوه النار تاس وح كلمي سوغي من اسلا بكر ساسوليه وحسكو ديه انو ديبو لابطو فرصاد يريا اسيوليه ديب دمي عمد ضيحين الهينا وان نبعادا لكولن كيس نفتا اللي جيدا سلع اللوغا قادا أصبوا إلهي النعب يهل إلهي اللي هرقية مركز جهنم قري اللوغا نغا لكن قفك مؤمنك اي قبرك اي قيامها اديار قروبي امتحان كان كسو طلق علي مرك موتك كسو حاضره الله تصال جنبا ميشو كلها مركز وحوال بوحوش على نفطه إن لغا قادة هالمر حيلا نفطه إن لغا قادة إن شنع اركي ميد جنبا سيو اوهيلو نفطه إن هالمر لغا قادة وحوال بوحوش على هذا إلهين اللي كولن جيسوش على هذا مركا قفك مؤمنك اي عملك صالحا كسو طلق علي اي سو ديار قروبي لكولنك الله جعلانيا امتحانك وديار قروبي هل كان مركو يتشوغو امتحانك إن وديار قروبي ويشاقه سواح كلمة واح كلمة امتحانك ويحلقو قليل هاي وديارنا إيمان صحيح وديارنا عمل صالح وديارنا واح كسته وآقرة دي سقطرك وكفوغا هنا كفرغا شركيغا بدعبة زينبة ليغا مسلمكا قمرضا يمن دوريه دراغضا وحويا خبضا يقرنك وحكستو عرضا على كيرو كفوغاني امتحان كامو دياريني قفك النوع عاسا الدونك مركو تشوغو مروغاديسو وإن اوكبت بهذا اوكالي عذابك اللي عرضا على وإن اوهلور لذا ربي يجنديس قفك مرك النوع عاسا مر الله مرك نفتا لغا قادو جنهلو نارت لغا فوغي الليبان ومات لمرا وين الليبان وحساقين مجرتو فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغروب قفل باوحوغي هذي مسافر ليه او سفر لغو جيرو قفك سفر كيسي هذو ميش اسعدي قارو مقصود كي اوربي كو سفرك انتو كتشيرو انتك مفكر واحد على وقت الليار يوسف حبقوني ولي بقى وسنة درامين قاتشا هردك مفكر
لكن هو كيف فكر ماشي وسعده انه صح وطلع او مقصودك كغوليس الدنيا قفك مؤمن كان جوار نوعه سيد النبي محمد على اساس امري كن في الدنيا كانك غريب او عابر سبيل الدنيا واحد نقطه قف مسافره انا ودقيني قف ميلا لقى اقون جوغن او غريب انا ودقيني سيداس نقو نبي امري صلى الله عليه وسلم لكن قدك وحا عقلهم قف عن سفرك يا جيري دبا ديار واهين او مره ايديو سفر ليهي وضباس انو كو راحيستو كو فكر فتتك كر وعقلهم تتكون وين فهميه قف سفره او كو فكر وضبا دخيده كو راحيستو وردرك درك هرد كو سورت غليني سفر لوغما تلغلين هردو راحه بدل لوغما تلغلين لكن مقصودك الا غارا لوغو تلغل سيدا استراده وما هي واحد نوغو وريكسن او نانفعا وكثرة ذكر الموت موت كحسوسي سينا بادينو او مرول با نوغو تاغاي موتكو غورمان غورا انو انو دقيقه دان هلكان كتاغا ما حدان دقاقه معاوا مبريه قلبينا وين كو تاغنات مرك موت كان حسوسن صدح شيء كيلينا صدح شيء كفا ايدينا وحن كفا ايدينا ان inan toobada dadajin ah toobada inaan u degdegno oo wax kasta oo aaqirada qatar ku ah ee naga dhacay aan ilaahay oo toobad keenno ee aan dib u dhigin waxaan ka faa'iideyna al qanaacatu bil qaliil wahi alla nasiya adduunada ina uga qanaacno oo hadii aawo aan hal shin meel loo olin aan farxad ku seexano hadaan daacad alle noo toosto macaasidan aan ka fogaan wax yar inaan iskaga qanaacno hayale wax weyn kuma dhaafin dunida haday ku dhaafto waxaan ka faa'iideyna an nashaad fi ibada daacada inayna ka weesan oo daacada an nashaad u yeelan aan soonka wadi karno quraanka akhri karno salaatul leylka salaada faradka salaadaha sunnada qiraa'atul quraan sadaqadka daacada inaad nashaad u leeyahay taasan ka faa'iideyna sadex laasan faa'iideyna mowtku markuu qalbigayaga ku bato wa toobada inaan degdegsan on toobada aanan dib iskaga dhigin in aan wixii Alla ma siiyay dunida uga qaraxno oysa walwal nagu hayn adduunyada iyo inaan daacada nashaad u yeelano laakiin qofka hadii mowtka uu halmaamo saddex musiiba ku dhacdo waxa ku dhacda taswiifu toobada toobada inuu dib iskaga dhigo ah dib male dibad ka toobad keenay halkaan mar dambigan gal shaydaanku ila halkaan marad qalad ka sameeyne dib ugu laabamay ah halkaan marawa astaghfirullah ya ka adag wa atoobad keenay dib male kadib saalix iska noqo halkaan mar ka fara qabso zinada halkaan mar waayo xaram fiisigu halkaan xarantan qaadashadeedu dibad ka bixi qofkan qiyaam dibad ka bixi doonta dib male wa u gudi hadhow dib male hada maanta una xaaladda uga gudub beenta markaan sheeg dib dambe u sheegi waa weeyaan dib taswiif tooba iyo adam rida bil qaliil wahyar ina mar halku noqo oo walwal iyo walbahaar adduunyadu lagu disho ka dhaqaale keele ka guri keele ka xoolo keele dadkii waa kuwana waxba ay tabcadeen guriya dhaadheer dadku leeyihiin walwal iyo walbahaar adduunyadu inay lagu disho saw ma jeedid tan sadihaat wa adam nashaat fil ibada daacada weesi afarta ragca iga rid qofku shayga qiimaha la leh wuu ilaashadaa markaad aragto in shayga kuugu qiimo badan oo halkan u joogta uu yahay cibaadada salaadaadaad ku qushuuci ayadaad ilaashee siisan kaaga noqon waxaan qiimo weyn lahayn marka alla la hortago laakiin mar haddii mowtka xasuusiisu kaa baxdo salaada markii la galay markii laga baxad assalaamu calaykum intaasad ka taqa wax la tukaday warka ma hayd qalbigu waa qaafil wuxuu ka fekerayay shili halkee dhaqaale laga helaa taasuu ka fekeray waa maqnaa qalbi soo ma jeedi waxaa ka imaanaya marka saddexdaas musiibo toobadoo dib loo dhigo wax yaroo adduunyadoo lagu qancin wixii alla kuu qoro iyo daacadoo laga weysado markaasaan sees dareedeed wuxuu dhihi jiray cali ibnu abi taalib in akhwafa ma akhafu calaykum waxa aan idinkaga baqa waxa iigu daran oo iigu cabsida badan waa laba shay ittibaacu lhawa wa duulu lamal
laba shay ay igu dara oo in kaga cabsana waa rabitaanka nafta inaad raacdan waxa naftu rabta inaad dirjidaan nafta waxay rabta hadba wad waxay rabta hadlagaysat waxay rabta cunto ma rabta ku shaawo gudato aqiido iyo cibaado diin ka dhigato waxay jicsha caadada iyo waxay ka soo gaartay abi iyo awowe ittibaacul hawa iyo wadurul amal bimale waxastabo intaas oo guri dhis intaas oo aruur dhal intaas oo maal tabac saas yeel kadib inta misaadka ku aruur saf qor iska faris ha marka waxaas oo adduya meel saar kadib soo xaj ha yididin dar qorshadne odno daadu ina maamulka gacanta ku hayo labadaas ay kaga cabsan sababtu wuxuu yaali ma bi dalim amma tibaa'ul hawa fa innahu yasuddu an alhaq هو الراعد وحقوقك كعليا حق الراعد هاي يقفك مرها الدين رابطان كيسا وضب الصعود حتى دينك وقرب إنه رابطان كراعه دين اللي يرمي سلاده سيدا ومبنانا قيل أرادنا قولي يا مايا سيدا ساتشرتو كيرا اتشرتو كواء اتشرتو وحوين ضرورة واتشرته وحوين كاسيا كاسيا دين اللي يرمي سلمركز حوغا ساس أبنانا قيل أرادنا سو متشين وحان كلا تدوقيل ويوم عاصعد أي نغطو حولي استغفر الله يكا أدك ديبان كتوبت كينا هل كان مر عن حوغان يركا حمانتا السمينة ها كدي قف صالحان نغنانك مركا حق الرائد دي سوكا إليني دول الأمل دول الأمل محوكو سمينة وحو سمينة إن قلبك قلله يقاسي القلب قلبك قلالا استعدادك ليوم الرحيل ايها ميشك بحا ديار قروب يقام ميشك بحا قلبك قلالا او صلاة ان كو قشوعي او وعد كو قشوعي او آيات قرآن كو قشوعي او ان قرآن اخري كريم او حانت وودي كرا ساعده فلكو ديرك ساعده لكن دقيقة دو الدين اللي مدك يسكر دقيقة دو ذكرك اللي ما اخري كرو كتاب اللي ما اخري كرو تاسا كوكو دعيد دول الامل مركو يماد سيدا استرادد محور علي النبي ضالي ان الدنيا قد ارتحلت مدبرة وان الاخرة قد ارتحلت مقبلة ولكل منهما ابناء فكونوا من ابناء الاخرة ولا تكونوا من ابناء الدنيا الدنيا وقورت وسيجد ساك يحدر حدر ادو ده جيريد had deerad qabri u dhawdo daqiiqad kasto ku soo marta imrigaagii ka go'o aqirada ku dhaweeyna adduyadan way ka fogeeyna adduya waa guurtay waa tagta way ka sii jeeda aqirada way soo guurtay waa kugu soo socota daqiiqad kasta way kugu soo dhawaanay aqirada qabri way kugu soo dhawaanay aqiradu waxa leedahay dad u shaqeysto u diyaar garoobo ilaahay ugu talagalay adduyaduna daday noqo ay leedahay ugu loogu talagalo iskaga shaqeysta oo la yiraahdo Abdudinaar dadka adduyada caabuda taciisa Abdudinaar taciisa Abdudirhan taciisa Abdul Khamisa wal Khamila taciisa wantakasa wa idha shika falan tuqish ku nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam waxa halaag sameey oo qasaaray kuwa dahabka caabuda lacagta caabuda dharka qurxoon caabuda katiifadaha caabuda kuwa saxa qasaaray yeyhi إن أعطيه رضية وإن لم يعطى لم يرضى هدو أدويه له قول إيه أمر المعنف وافع والليمان هديو سنهلين واقصار ساسو يقان عبد الدينار الليلة ما حين أهد الليبانتو فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز أي إيه أساقنا واحد طيقوفك دولار هنا والليبان مركا طوفك النوعانا عبد الدينار كا وقفك قصاري قفك سيدا سنقني هدو نقض مارك الدنيا ضد إلى هذا آقرادنا ضد إلى هذا هاي ضدك آقرك من نقض كو الدنيا كم من نقنين هاي الأيضا وكو قسمنتي لكن الدنيا وكتجي هاي سكون ده تشين ميالت كتجي وحيالها مارك أي تهاي وقت جيدنا اللي تشوغو إن أن أقود ديار جرونو آقرادا وحاكمي ده صنك بشام شعبان اون هدا جوغنو او هدا كلا بر مانتا 15 كا نبينا صوبان صلى الله عليه وسلم بشو اوغوم صوم بدنا وي صوم سنه
عائشه وحي تري بل نبيغا سونكي سالغا جعيل بدن يها ما جيرين بشا انو صوم بشا اوو صوم بطنان بشا نيه نبيغا وانا لا ويديي نين صحابي ويديي او يري رسولك الله بشا شعبان بشا ابو صمانت محادو بريدا نبي وحو يري اعماش الله بندغا الى رب العالمين فاحب ان يعرض عملي وانا صائم عملك اعماش رب العالمين الله بندغا وحان جعله انا صومن عملك لا بندغ ساسا اسومي اذا بشان وانا صومك اد وبدنا فوائد ان كلينا صومك محاكمه وحاكمه كو اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم نبينا قديان نبيغا بدي جيري نبيغا بدي جيري كودايو طلبات الصوم جنة سيدو النبي محمد صلى الله عليه وسلم ورسونك وغاشان كنارت وح كدرن او ان كول ولينا عرض الله يعذبك سما جيرو غاشان كنارت وي صوم ربي وحو رالي او نوقدو قفكنا وا صونك مركا ان انارت غاشام او نوغا نوقدو فايده ان كيلينا كميت فايده ان كيلينا وحا كميت الباب جنّة الله قال يلا جيرو وحن ربنا إنا كمد نقنو من أهل باب الريان البابك جنّة إلى ربابك وحوين ريان بابك ريان إلى لوغو تلقى لسائمين تا إلهي قوصينو نقود دارا ربنا فوائد أن كيلين وحا كمد نفت يدا إنا قدّيار نصنك رمضان صنك وعبادة عجائب لي نفت هديس نقوم ويكون إبتاني وأمي وغاشوني وطاري ريني لكن قف هاتو انتس افر او سورته وكتا رجاله وندريه يغاشان نعرف انه ينفتس وحيصه هيصه وقاده هدي مركا ان هدرس لصيقه صنو انا غنى بين كتير انا صلى الله عليه وسلم نفتي نودي ارغرودي لقب ستي دا عدي هيصه يشعل بوقف تصونك aan ramadaan ka gaareen hadii kala labi 12 kii bilood adoo afurna bari waa soo qaad indhaha adoo cadeynaya lagu arko maalinta koobada ramadaan oo waxa hadba afka hala qoona waxa kugu dhacay waa soo maray maanta anta way ga cadaw soo mar soonkii ay hayo maad haytan ma jirinta isha hoos ka dhigay soonka ay hayo i qabtay ila soon 12 bilood koor ugu dambeeyay waa yaabay ساس لمر اناد يابت لمر وحال ربا اناد لقب ستو او نفت هذا حيث او قبت اناد كتما دو رمضان سونك بشان شعبان لصومو مركا اول كحدي قفكو اسكا صومو الى بش عاقل كدو اسكا صومي كرا لكن حديثة اجره oo nabiga sallallahu alayhi wasallam laga wariyay bisha shacbaan 15 haday gaarto in la soomi al ilmiga intooda badan hadiiska way daciifiyeen qaar ka qawiyeeyo hadiiska xoogaa yiri waa xoog u leeyahayna waxay yiraahdeen wax qofkii aan bisha awalkeeda waxba ka soomin inuu aakhirka markay dhaafto 15 ka bilaabo xoogaa taas la diiday yiri waxa nabiga laakin ka sugan qofka aan soo sunna awl soomi jirin bisha shacbaan maalinka ugu dambeeyda ama laba maalin marka kaarto ma soomi karo la tataqaddamu bi ramadaan bi soomi yoomin wala yoomin nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ramadaan hakala hormarinina maalin soonkeed ama laba maalin illa man kana yasumu sooman falyasum qofki laakiin awl soo sunna soomi jiray kaas waa iska wad maalin dhaaf u soomi jiray maalin dhaafkii ugu soo aaday ha iska soo wuxuu soomi jiray bil walba aakhirkeeda ha iska soo wuxuu soomi jiray isniinta iyo khamiista wa iska soomaday ugu soo aado sidoo kale ahkaamta ku taluuqda waxa kamida maalinta ugu dambeeyda maalinka ugu dambeeyda shacbaan oo sodonka uu yahay maalintaas maalinta markay 29 dhamaato habeenku sodon yahay waxa dhici karta in shacbaan dhamaado 29 ku dhamaado bisha muslimku 29 ku dhamaato oo ramadaan dhashay waxa kala dhici karta bisha muslimku sodon waan noqotaa inuu maalintii sodonaadi yawmu shaki ya maalintaas la yiraah yawmu shaki ayaa la yiraah la khaasatan hadii irka daruuru saaranta bishiina aan la arag daruuru ay ku xirto oon bishii la arki karin
markaasoo kale maalintaas nabiga in la sooma waa nabiga la caasi lama soom waxa arimahaas ka duwan qofkii soon qalaal lagu leeyay bishaan waa bilihii ugu dambeeyay 12 ka bilood bishii ugu dambeeyay kadib ramadaan imaana ramadaan haduu imaado soon kale ma la soomi karo kii farad ka ahaa oo adeeg ahaa ya taagan saas taradeed qofkii qalaal lagu leeyay waa inuu iska sooma awood u leeyahay ramadaan hore lagu leeyay kafara lagu leeyay nadara lagu leeyay soon waajib qofkii lagu leeyay ma banaana inuu dib u sii dhigo haduu awoodo qofkii hadda awalba cilad uga tagay qada qada oo waxa dhici kara ramadaankii hore dadan soomid oo jirana welina jirren ruqsadii iska haysta ma soomayaan kuwa illa weli cilad diyaaba taagan laakiin qofkan cilladu haysan waa inuu soonka iska dadajiyo waa inuu iska dadajiyo walaalayaal waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaa u diyaar garow aan u diyaar garowno la kulanka ilaahay si aan u faraxno marka mowtku nagu soo xaadiro waxaan iskaga digaynaa qaflada halmaanka cayaarta maalaayacniga si aanan u murgin marka mowtku nagu soo xaadiro kelimadana intaasaan ku habinana wallaahi subxaanahu wa tacaala aclam wa sala allahu wasalama wa baraka cala nabiyina muxamed